jimco wanaagsan akhyaaray soo dhawaada waa mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadii aynu ugu talagalnay doorashada waddanka turkiga maalinta sabtida oo beriaha ayaa ka dhiman ahadda oo ed yoabatanka bisha mey waxaa loo dareeri doonaa doorasho adduunka oo idil indhaha lagu hayo doorasho gobolka aad logala socdo doorasho si gaarah u taabanaysa waddanka turkiga iyo dadkiisa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr qodob oo xiisa leh wararkii ugu dambeyey ee doorasada ayaan eegi doonaa sidoo kale waxaan idiin hayna kamaal cristal oglo oo ah ninkan la tartami doona madaxweyne erdogan maalita aadda oo erdogan ku soo og dacwad maxkamadna la koray islamarkaasna dalbana aag ailyan oo yur ah maxay tahay waxa uu niasu hayst aaa eegi doona mucaaradkii oo kale jabkooda o sii kordhiyo noqdayna tusbax afka laga furay xisbiga a kbart ayay ku biirayaan xubnaha ka soo goosanaya asxaabta kale ee mucaaradka ee taageirsanaa kamaal crishtal oglo waxaan kaloo idiin haynaa dagaalkii ugu dambeeyey oo erdogan lagu qaaday shalay iyo sida cajiibka ah ee durbaba u uga badbaaday erdoqan ololihii waa sii wadaa halay baa ugu dambeysay olole cajiib ayuu sameeyey

siyaasiyiin waaweyn qaarkood ay yihiin guddoomiye ku-xigeenno ayaa ka kala tegey xisbiyo kala duwan waxay toos ugu biireen xisbiga e kbart ee madaxweyne erdogan uu hoggaamiya dadkii ugu badnaa hal mar ayaa shalay habeen hore boqol iyo labaatan iyo shan qof waxay kasoo goosteen xisbiyo kala duwan halkan sida inkaga muuqata xisbiyo kala duwan weyaan xisbiga future bart xisbiga la yrao victory art ee u hogaamiye umiti osda xisbiye badan wy oo buucaad a aarkood waxay kasoo horjeedaan rital olo kuwo kale waxay kasoo horjeedaan madaxdoodii ama urradoodi oo taageeray ci si gaar a ni a ado umii oa gobo an

xubnahan ka tirsan dammaantoed wa isan casileen waxay yimaadeen xaruntii ek bart ayaguna waxay sheegeen inaysan ku anacsanen siyaasada gabada hogaamisa islamarkaasna ay kasoo goosteen weliba waxay ku biireen xisbiga madaxweyne erdogan e k bart si aad ujeedaan boorka mesha ka muuqda waa soo goosten ayaguna sidoo kalegobol ninkii u qaabilsana ololaha doorashada xisbiga la yiraahdo d b b waa ninkan sawirkiisa halka ka muuqdo ee dhexda ku jira isna uu goostay wuu is casilay ninkaasi kowii looma ahan laakin kisada ugu cajiibka badnay xalay dhacday xisbiga victory ee cusuriyiinta ahaa e uu hogaamiyo ozdag xaruntiisii ayaa waxa isku casilay dad labaatan ku dhow

كمال كريستال اوغلو وحليه شيء نكان هذا إذا شيء جي حسب فيكتور بارتي وطا أميت أصدق يروح عن كايد جي وزير كأرمه جوده واللي بحسب كان وحي كلوا وطان فكر أه انا يهران تريه عينا كسردون كتركي أرنتي كرديت وكحراقي صابتو أحسب كان فيكتور اللي راهدو ما أهن أوكلي إنه نعبي هاي سوريين تدتك أجنبيها دتك نعبي أنا

waa magaalada istanbul suuriyiinta deg deg hau baxeen boorar ah baa lagu qoray waa boor doorasho oo lagu xayeisiinayo kamaal krishtal oglo boorarkan magaalooyin badan oo mucaaradka ayaa lagu dejiyey lakin waxaa la yaab leh meel ilahay wax ka wata wey magaalo yinraade izmir mucaaradka ayaa ku badan magaaladaas banabax baa ka dhacay shalagalab waxaa lagaga soo horjeedaa aragtida

waalyidi ninkaa dhaqaalihii waa la degey lacagta liirada shalay waxay gaartay maraoosbarbargdol g osaido kale lacagihii bankiga dhexe ee wadanka turkiga iyoaadiisi ayaa waay gaartay meeshii ugu hooseysay taniyo labadii kuny kodii an ninkan erdoana waa nin masiibo ah isla halay arinbuueenay meel uu ka seedinaya hadal

inta ana i soo gudbin maxkamada uu wato amaal krishtal oglo ee ku aadan erdoan waa egena wararkii ugu db ga dooraadamr ra olole wuwadaa erdoqan aad i ad u culus meelo badanbuu tegey stanbul bugey ankarae magaalooyinau tgey ninkan waxaad moodaa ina ka go'an tahay dooraada inuuan u arkennn guuleynd waxa jiray hay-ado sameeya saadaal hordhaa ama ra'yi ururin hay-adahaas markii hore way qaldameen waxay lahaayeen erdoan wareeggaowaad baalagaga guunaysanaya qaar kood waxay lahaayeen wareegga koowaad wuxuu noqon doona ninka kaalinta labaad gala oo aalinta kowaad waxageli doona ninka l yrado amaal kristal oglo imika hay-adihiibaa soo laabtay

boland stoniya wadamadaas waxaa loo badinaa in mucaaradka ay u badanyihiin oo amaal krishta ogla ay u codeeyaan kin ayaga laftugoeda aad baaloo soo baay waaanidiin hayna marka sheek kale oo xiisa leh culimmadii golaha muslimiinta yurub waa ururka ugu weyn ee muslimiinta ay leeyihiin qaarada yurub halay shir bay yeesheen halkaas sida kaga muuqata madaxweyne erdoqan bay si buuxda u taageereen وهي رادين دناها مسلمين, يروب دناها مسلمين تا يورو دناها مسلمين تا الدونك دناها مسلمين تا تركيا مدحوان اردوغان باورون ارون وانا تا شاكا شيكا حيسا ايانا جرتا مساجد كويا لو ودك السعودي شيخا اياك عين اردوغان غاربا ادو اردوغان يا الهي مرحلة قولي بولي هنكاس شيخا ارنتي وحا ادي ادو قارهان <applause> <applause> نكلي رأميت أصدق وما يل تويتر كأد استعباره وحليه أردوغان ما تركيبه ما ذا وينو وياه مس عربته إياه يعني دليله إيه يا وحليه ما شاب الأركة سعودي جبا نكان جوجا مساجد بوجوجا ما حك جليب وليه سياسة جودها أي وضد كتركي لكن أرنتو تاس وأكيد وانت حتى جودها تركيا سيد هر كان كم وقتها علمتي والله كلنا تمدحوني أردوغان قميص كي جوش أي الله حيري.

waxa jirta markii ololaha doorashada uu socday muaalbawaaaga samm vde ninka la yiraado amaal cristal ogl oo la agan mla fahiya iman ka tirsan bkk urarka kurdiina earadk e wada turkiga ogu aark aggiisadaeeauuuaalk waaaega inuu benabuur ahaa lakin erdoan ololhii doorasada ayuuisticmaalay

sida muqaalkan oo ale erdoan marka alay hadla wiidadkan suuriyinta ee walaalaha ah ee muslimiinta ah ma waxaan gacanta u gelinaa basar alasad wuxuu yii dadkan waa laabanhayaa orshan udejinay bu yii meelaha ay ka yimaadeen ewooyiga suuriya inaan nabad ka dhigno hal milyan oo axootiyi guryahoodii waaano disys

wixii wararah ee ku soo kordha doorashada waddanka turkiga halkan telefishinka h b n ayaan idinkaga soo gudbin doona hadii aan la cidmo barnaamijkan intaas ayaan ku soo gebagabayneynaa waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka fadlan la wadaag asxaabtaada adigoo aad iyo aad u mahadsan nabadgelyo